soo dhawaada warka duhurnimo ee calanka media oo hadalna hadii aan ku cusubtaas subscribe ka meel ka furdaa wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog agaasimaha madaxtooyada oo sheegay dad badan oo dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo lacag yar qaato oo isla markaasina dabaqyo aad u dheer ka dhista magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in la soo qaban doono maadaama ay musuqmaasuq xoogan ay ku kaceen lana dabagali doono ayuu sheegay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hadlay dhismooyinka dabaqyada badan ee sida xawliga ah ugu soo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay agaasime Cabdinuur in dhismooyinka dabaqyada ee ku yaala Muqdisho qaarkood ay macquul tahay inuu dhistay qof shaqo hoose ka haya dowladda federaalka Soomaaliya hase yeeshee aan dabagal lagu sameynin sida uu hadalka u tiriyey. Waxaana la ogeyn sida ay hantidaasi ku soo gashay hase ahaatee dabagal xooggan ayaa lagu bilaabayaa. Sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta xilalka haya dowladda haatan lagu tuhmayo in hanti ay leeyihiin shacabka ka dhisteen dabaqyada magaalada ka taagan qaarkood waxaa macquul ahay inuu dhistay qof shaqo hoose ka haya dowladda ama ay wax ku leeyihiin mas-uuliyiin hore halka kuwa kalena lagu tuhmayo inay hantida shacabka ka dhisteen dhismooyinka dabaqyada waaweyn. Haddii aan xeerka saxaafadda la helin dabagal laguma samayn karo ayuu yiri Cabdinuur Maxamed Axmed. Xeerka saxaafadda ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu saxiixay ayuu shaaciyey inuu dabagal iyo baaritaano kala duwan saxaafadda ku sameynayo hantida laga dhistay dabaqyada dhaadheer isla markaasina mas-uuliyiinta ay ku samayn karaan dabagal aad u weyn oo sir ahi. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa iminka soo bandhigi karta ahi qof kasta oo hanti lunsaday iyo waxa uu ka shaqeeyo mushaarkiisa inta uu yahay. Hadalkani ayaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur waxa uu ka sheegay munaasabad wasaaradda warfaafinta xukuumadda ay ku soo bandhigtay xeerka saxaafadda ee madaxweynaha saxiixay. Si kastaba ha ahaatee, hadda kadib waxaa la beegsanayaa ama la baadigoobayaa waa haddii ay dhabka noqoto fila Soomaaliya dadka dabaqyada ka dhistay hantida shacabka isla markaasina musuqmaasuq xooggan uu ka jiro magaalada Muqdisho, maadaama wasaaradda caafimaadka dad badan oo ka shaqeyn jiray lagu xukumay sanadooyin aad u fara badan isla markaasina iminka ay wasaarada kale lasoo qabqaban doono isla markaasina maxkamadda gobolka Banaadir ay xukumi doonto sidii wasaaradda caafimaadka madax ka tirsan ay u xukuntay. Dhinaca kale, wasiir Goodax Barre oo shaaciyey jaamacado la xiri doono iyo sababta ka dambeysay, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan qiimeyn rasmi ah lagu sameyn doono tayada dhammaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goodax Barre ayaa sheegay in muhiimad ay tahay in la ogaado cilmiga ay ardayda Soomaaliyeed siinayaan jaamacadaha dalka. Waxaa la qiimeynayaa tayada jaamacadaha si loo ogaado cilmiga ay ardaydu siinayaan, ayuu yiri wasiir Goodax Barre ahna Xildhibaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qiimeynta ay haatan bilaabmatay isla markaana guddi gaar ahi loo saarayo kaas oo ay soo bandhigi doonaan dhammaadka sanadka 2020. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in jaamacadaha aan duruustooda sugaynin aysan dalka ka sii shaqayn doonin, halka kuwa tayadooda ay wanaagsan tahay ay sii wadan doonaan shaqada sida uu hadalka u dhigay. Waa arrin lagu hubinayo awoodda tacliinta jaamacadaha, kuwa tayadoodu wanaagsan tahay waa ay sii shaqaynayaan, halka kuwa meelaha dhexdhexaad ahi la isu biirinayo si awooddu mid loogu dhigo balse jaamacadaha aan duruustooda sugnayn ma sii shaqayn doonaan, ayuu yiri hadalkiisa sii raaciyey sii hayaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli sanadihii dambe ay aad u soo kordheen jaamacadaha ku yaala dalka, kuwaasi oo qaarkood laga dayriyey tayadooda. Dhinaca kale, dowladda oo sheegtay inay ka hortagayso weerar qorshaysan ay Al-Shabaab damacsan yihiin, war ka soo yeeray taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay 4 ka tirsanaa Al-Shabaab ku dileen nawaaxiga Baar Sangooni oo ku dhow magaalada Kismaayo, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Talaabada ayaa timid kadib markii ay ka war heleen duulan gaadmo ahi oo ay qorsheynayeen in ay la beegsadaan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankaasi. Shirwac Cumar Baaruush oo ka tirsan saraakiisha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Shabaab gaarsiiyeen jab xooggan kana furteen saanad ciidan sida uu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago wararka ka soo baxaya taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ayaa waxaa jiray dagaal kooban
oo deegaanada baar sanguuni ee gobolka jubbada hoose ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa al-shabaab isla markaasina ay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen ururka al-shabaab ee argagixisada. Xog xasaasiya odayaal ka tirsan beelaha hawiye oo shalay laga diiday in ay ka dhoofaan garoonka aadan cadde isla markaasina ku sii jeedeen magaalada Hargeysa halkaasi oo lagu wargeliyey inay marnaba halkaas u duuli karin. Odayaal dhaqan oo ka socda beelaha hawiye isla markaasina uu hogaaminayay nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa loo diiday shalay inay gaaraan deegaanada Soomaaliland kana dhoofaan garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada Muqdisho iyada oo lagu celiyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa ku wajahnaa magaalada Hargeysa balse diyaaraddii ay raaci lahaayeen Muqdisho ayaa ku wargelisay Soomaaliland ay uga digtay inay soo qaado sidaasi daraaddeedna aysan qaadi karin odayaasha ka baxaya magaalada Muqdisho isla markaasina iska joogaan. Mid ka mid ahi odayaasha Muxuyiddiin Xasan Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay Hargeysa u aadayeen xalinta dhib ay geysteen dhalinyaro ka soo jeeda beelweynta hawiye oo ku xiran Hargeysa. Muxuyiddiin Xasan Afrax waxa uu sidoo kale sheegay in dadka uga xiran Hargeysa qaarkood ay xabsiyadii lagu xukumay dhammaysteen isla markaasina ayagana ay soo xalin rabaan. Annaga saddex nin oo meesha ku xiran ayaan xalkooda u soconnay oo mid ka mid ahi isagoo xabsiga ka baxsanaa askari dilay waxaana doonaynay arrintaasi inaan kala xaajoonno reerka askarigii dhintay ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay safarkooda Hargeysa ku wargeliyeen odayaasha dhaqanka iyo duubabka reer Soomaaliland ee arrintaasi ay qusayso. Si kastaba ha ahaatee odayaashani oo aad u caraysan ayaa gebi ahaantoodba soo laabtay isla markaasina warbaahinta wareysisiiyey. Si kastaba ha ahaatee maamulka duulimaadyada magaalada Muqdisho weli wax war ah kama bixin qaabkii loo reebay odayaashani iyo diyaaradda sababta rasmiga ka dambeysa iyo dadka amarkaasi soo bixiyey. Dhinaca kale xog xilliga Axmed Madobe iyo Dani imaanayaan magaalada Muqdisho iyo halka ay degayaan lasoo shaaciyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobe ayaa la filayaa in maanta oo axad ah ay safar ku yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay kula kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo. Labada dhinac ayaa yeelanaya shir la filayo in heshiis looga gaaro doorashada dalka kadib markii Dani iyo Axmed Madobe ay diideen qodobadii heshiiska dhuusamo reeb saddex oo dhigayay in dalka laga qabto doorasho dadban oo lamid ahay tii 2016-kii balse la ballaariyay ka qaybgalka doorashadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray ayaa sheegaya in wufuudka kala socota Puntland iyo Jubbaland oo hordhac ahi oo labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale xog aan helayno ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada halka Dani uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada. In madaxweyne Axmed Madobe dego madaxtooyada ayaa ah arrin weyn maadaama la og yahay khilaafkii iyo xiisadii horey u dhex martay isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee arrintani ayaa looga gol leeyahay inay abuurto kalsooni siyaasadeed iyo is-aaminaad dhex marta madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo horay xiriirkooda u xumaa. Dhanka kale ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu degi doono guri gaar ah oo u dhow filla Soomaaliya. Dani ayaa la sheegay inuu diiday inuu dego gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo markii hore la hadal hayay. Dani oo ku dhashay degmada Howl Wadaag ee Muqdisho, Muqdishona horay u joogi jiray isagoo wasiir iyo xildhibaan ahi, ayaa la sheegay inuu goostay in aanu garoonka diyaaradaha degin oo uu magaalada gudaheeda dego si aan loogu arkin ajnabi dalka booqanaya oo kale. Dhinaca kale qoorqoor oo daha furay mashruuc cusub oo laga fulinayo Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa shalay daha furay mashruuc biyoole oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Galmudug, kaasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug. Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda deegaanada Galmudug ayaa ka faa'iidaysanaya mashruuca haddii uu noqdo mid miro dhala, waxaana wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug oo kaashanaysa wasaarado kale ay ku dadaalaysaa sidii hawshaani loo horumarin lahaa. Shirka oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda mashruucaani u quseysa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi isagoo sharaxaad ka bixiyey mashruucaani oo uu xusay in uu socon doono muddo 5 sano ahi ayna ka faa'iidaysan doonaan dadka u badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada.
وزيرك وزارة التمر يا خيرات كبيها قلمودك محمود عبدي أحمد كراش آيات المامي إن مشروع عني يا هي مت تجابو أهي لونا باهن يا هي إن لقى فائدة يستو مدحوينها قلمودك أحمد عبدي كاري قرقر مشروع عني سر رسمي أودا فوري أيا شيغي إن أو يا هي مد آد لوغو باهنا مركا لو إيغو ديغانا دا قلمودك دان كبيها وحاونا أمهد عليي عدوال بأو كالين كله مشروع بيولي.